وقفوا إنه تصي وحياه منا أهمركي كوباد إلى إيو أنتي وسياسة دان كده حمق مغضبة سقيك والله مذا بوح حساك سو برغاني كده حمقاني وحنا شخصيا هان مرك هذا يكتو ودب كويه دولة دا وكتر سيء حس الشيخ أف حمدي سا إيو حمانتي ساسو قال لي إسلام بوي كدرت ومدي بوك سوتشي دي وعليسي وحان سي انا رنتي دوني انا هلكا كشيغو ومد بدن الصوماليات باكا حماتي وحمر تشوغا وبدلان تشوغا وتشوغا بيدبو وميل والبتشوغا وكسماي تشوغا تدخل هاد الدولة بانو هي باكا حماتي حق دقاي حمانتا ومركيبا كموغتي ينر الوغور وانمدا وكل رغمي وحاسك صهر الدولة فغيو ياندو وهذا يا على الحمد يا قطتك وايسا بركا وان قولوا ها فغيو ان تابي ان تابو تابو غاهد بعد كرنا سا كل خير لكل شيء تالنا دادي شرا قاهد كادلو تنمي دا دوخ كرنا سما هي ومن هير سومال لين هير يوروب هير مريكنه اسكت وحالت كرنا ان لا ما حدله تي قولوا يا ايغا محافظ كعصب ان ادال كدغو ول سي لبا لبا ان هذا كرن كو ان هيركي markii hore difaaca qaranka taagnaa mid ka sii sareeyay oo gaarsiinayna saaxiibadayada horena waxa la yeeyay wadanka demarka horena dhaga furfurcaalaala idinna halaga hadhinay idinna halkiin ka wada doorashadii alxamdulillaah sidii nabadgelyada ay noogu dhacday iyo welina ay natiijadeeda sugeyno waxa ka soo qayb galay goob joogayaal caalamiya oo dowlado ka socda iyo kuwa hay'ada caalamiga ka socda iyo kuwa organization waaweyno caalamiga ka socda dunyaduna waxay ka marqaati furtay inay doorasho wacan oo سفوفن ودعادي وحن قدوا كبادا دي دقو مهد علينيه دولده وهوينا سفير ردي حياده كسو قيب غلاي يور ردي عالم غاي كسو قيب غلاي ببشو غياشا وحن قدوا مهد علينينا إني دالك سومالان يدور الشدي كسو قيب غلاي مرخاتي فران هيل يس بربرتاك أي دادك يدالك كمريد سومالان أي أموتيين وزير صومالي شوغا أو فقر ليرة هذا إسنا شلي هذلي أو دور وح سدح دقي قطب بحكا الله وسمال لام بحقري يروح الهواء قن قصد بدك أمد رشيد سمال لام كشيء قطب نوح ويريلي قب شوغا شيء عالم جاي سفير دي مركا مركا لا صور وريو وحياة هيدون حسد ومدرس مال عن حسدي هرو مركيده وكحو ماضي حسد كنا وحويان يعني ورت مركه هرو حنون كود عقل بيه حسد كوا حنون كود عقل بيه وحنا لقو معنى يا لقو فسرة وان عيب يكرهيو قادو قادو نمعو وإلى هاي سيي ولا الكع قف ولا الكع وإلى هاي نمع سيي وقد كراهي ستو وقد نعضو وقد كحو ماتو ودبنا عردي أما قرصو أو أور كاجا هكو تشرتو يدو أد بكتو أما دبد هاوس وبحضو حبر غطو سيدي شالي فيقي كسو برغانيسي حسد كاهرتا وحبينا غي نبي يلي ما يهدر هرس ما لان هاي لكن واقفون انو تصي وحوي هاي منا أهمر كي كوباد إلا إيو انتي وسياسة دان كدح مغضيبا سيقيك والله ميدا بوح حساك سو برغاني يكدح مغاني وحانا شخصيا هان مركا هذا يكتو و دب كويه دولد دا وكتر سيئ حسن الشيخ أف حمدي سا إيو حمانتي ساسو قال لي إسلام بوي كدرت ومدي بوك سوتشي ديو وعليسي مركا وحكسي اللي يابك لها وحوها دولدن حمر بلشدن عالم كاين الى تدب السفير والدولده وين بينو يمي هي هيدا اادو بدن يو الرو عالميه يا دد شخصيات عان يا رئيس الوزاريال هوري يا ينو يمي دولدان وماغيا وا كو ايغو ان ميل حكومين كو شيغي دولد اي اقونسداي إني سومنلاند يمادانو غران دورشوين كاي ديمقراطيه دايوناغا كسودنا waxay isaga ugu soo fasax qaadanayaan ma laakiin markaad kii ku qoodinayay masarifta ku siinayay aad gacanti ka qaniinto waxay la tahay waa lugti jeeni dhaaftaa way jabtaa
iyagu baafkooda iska xumeeyay umada reer Soomaaliland isku soo jeediyay waxay la tahay inay dowladaha Yurub iyo Mareykanka oran karin waxa Hargeysa iyo Soomaaliland u tagteen dadka reer Soomaaliland nidaamkoodi iyo wanaagoodi dimuqraadiyadooda aanay waxba ka bedeli karin taas waa taa waxaan seeyayna runtii doonayaa in halka ka sheego umad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga dadku la hadda dowlad baan u ahay baa ka xumaaday xaqdiga iyo xumaanta oo markiiba ka muuqatay iyo nolol ugu dhawaanimada uu ku dhaqmay kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconay iyo sida ummadu ula yaabtay talabaad aan ku soo gabagabeynayaa waxa weeyaan waa baaq aan halkan uga jeedinayo beesha caalamka beesha caalamku way qireen doorasho wanaagsan inoo dhaceen weligeed ba inuu process dimuqraadiya dowladnimo casriya aynu ku dhaqnay way qireen baaq aan u soo jeedinayna waxa weeyaan qodobka koowaad inay ku dhiiradaan inay Soomaaliland aqoonsadaan maadaama wax kasta ay qabteen iyo nidaam dowladeed ay qabteen ba ay qirayaan inay standardkii iyo levelkii dowlad kasto casri looga baahnaa ay tahay inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan qodobka labaad waxa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladda yar ee xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan ee maraya imika inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen waxaan soo jeedinaynaa maadaama Soomaaliland aqirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin inaad deeqahaas Soomaaliland si toos u siisaan oo bulshada caalamka si toos u siiso halkaanu maraynaa imika waa horumar mashaariicda horumarka iyo dhaqaalaha waxaanu soo jeedinaynaa codsanaynaa IMF iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiyaaba inay Soomaaliland deeqahooda kordhiyaan si toos ula mucaamilaan Soomaaliya aanan waxba isku lahayn oo aad ogtihiin waa qiraysaan inaanu 30 sano 25 sano dowladnimada kala horeyno inaanay noqonin fiqi iyo kuwa lamidka ahay wax fasaxooda dhaqaale noogu imaado taasu noom Soomaaliland dadkeeda uma qalanto waxaanaanu qabsanay uma qalanto waxaan beesha caalamka markhaati furayaan uma qalanto intaasan ku soo ururinayaa ummadda Soomaaliland dhan waxaan leeyahay wixii cadowgiina ahay wuu idin wada muuqdaa meel uga soo wada jeesta horan aan u socono haddii la ka dhigo ninka leedhaa fiqi oo shalay hadal mas-uuliyad darro ah kaga hadlay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland waan oran lahaa haddaan islaad ninkaa u jawaab 2-3 kelmadood oo ah marka ugu horeysa wadanka adduunyada oo dhan kaga caanbaxay wadanka fashilmay ama failed state 1999-kiiba taandho ku taalla meesha la carta uu isugu keenay Ismaaciil Cumar Gelle si aanay uga bixin demeebka adduunyada kadibna 2000 baa lagu doortay dowlad yaroo iska maqaar saaraho madax ka ahaa ninkii loon jiray Cabdulqaasim Salaad Xasan marka ilaa maalinka maanta ah iyo ilaa 2024 sannadood xaaladda maamulka Muqdisho waxay iska ahayd mid sakraad ah adduunyada iminka waxaa jira qofku markuu sakraad yahay ama naftu hayso bahal yaro wadnaha lagaga xidho life support iyo moti base maker wax la yiraahdo naftu dadka ku yar hayaaba la yiraahdo mudah dadkii ugu horeeyay maqleen lagu xidho waxa ka mid ahaa Boqor Xuseen ki Jordan iyo ninkii loo jiray Yaasir Arafat iyo qofkii oo dhintay ayaa loo oranayaa nafti baa lagu yar hayaa adigu waa nafti de sekretul mowtka hayo dhowr iyo 20 sannadood Soomaaliyeeda ee Muqdisho la sheegaa waxay ka dhigantay qofkaas sakraadaya adduunyadu neefta yar ay ku yar hadhay siyaasad ahaan xurumaaha oo waa la maamula dhaqaale ahaan xurumaaha bajetkooda yar waxay yareeyay bajetka hadda waa la bixiyaa mushaharooyinka adduunyada ka bixisa askarta yare airportka iyo dekedda iyo meesha yare wadada yare makal mukarrama ilaalisa beesha caalamka ayaa bixisa marka waxaa yare sakraadka ah adduunyadu meelaha yare nafta ku yar haysa ku xudhay ayuu ninka fiqilina dowladu haysta marka fiqi waxa leeyahay fiqi 24 sannadood ayaa adduunyadu life support khayrid ku haysay
كل هدية فريال لما تكاس صندود تبوك سو بيدين أيان دو ما يدحدي رضو ولا تكفر يا ما يدحدي يريد الدنيا دي تكون حدا أيان دو والله إذا كفر يا المقدس أنا ما حكوت بينا يسهل كيا مرتي كابول أما هل كيا مرتي دولتي في نام مريك بتغير تشري حاله يلون تشري ما هاي يلي تي أدوية سنين منين إذا ما مصروف كرتو مساصد لاف كيدون كم هاي كرتو نبدأ قليدي نرك كمش غين كرتو كل هدا ميل جاد ويدين دي واحد يرى سكنا من تات كي دواء وسكنا من طولا واحد نرك هاي دربين دلو دور خري عي مشيو حلا بيه أحمد بدو بوا كي كورال قصص صار يدي دورشة يدي كارك هاي بقى قصنا يا بدلنا نهرا وخلا تقعدين بيد بنا شقي سكمل هيدين برجع واحد فلا يا هاي واحد سكو صهار دونا فقه ياندو وهذا جاي على الحمد لله قدرت كويسة مركا واحد كله يا هاي العرب تروح تراقدوا ما تكون قدرت هذا ود مو قدرت هذا ما تود منسى قدر خلابات لما كان بس تهرضع إيه أتري هرقي سيدي ما تلات كه نست ما أمرك يكون هذا يمدين إلا أفتدي دستور خي سومال لك نعدي لبدي يكون يكودي ويمنيين سند دول بدور شو كسومال لبدي يمنيين خور مركا iyo kubaca Soomaaliin doorashooyinkeeda ku dhacaya ay mar walba warbixin ka soo saariyeen maanta waxaan ku sheegayaa doorashada Soomaaliya ka dhacday waa mid wadamada Elbaxa uu isla garan karayaano wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo Soomaaliyeen uu ka dhacday doorasho Afrikaanka iyo Eeshiyaanka wax ka garanayaanba maaha doorasho heer sara ah ee Soomaaliyeen ka dhacday oo indhe oo indhe lagu eegay oo diwaan gelin leh oo fuli baalkii ku codeynayay kaarkii saayare mobilka ugu jiray u sheegayo marka waxaan qoolaha fuqayo adeertaad yareed taabuu gaheed baad garanaysaa qolka yar la gali jiray taaladaadii shara qahayd ka hadalo tarmidad wax ka garanaysa maahay waa mid heer Soomaaliyeen iyo heer Yurub iyo heer Mareykan ah iskada waxa aad garanayeen laga mahadlay midda labaad ambassadorradan aad leedahay maxay aad saaw yeleen taadan wadanadoodii mitlan tanaha wadanadoodana ka shaqeeya waxaan loo soo dirtay inay danaha wadamadooda ka shaqeeyaan marka aad gana danaha kama shaqeeyaan awood iyo tal maanta aad kuwa ugu yeeri kartaa ma balihid waayo ninkii Senegal madaxweynaha ka ahaan jiray taariikhda lahaa magaciisa baa magana wuxuu yidhi cidda ku masruufta ayaa go'aankaaga la iska leh dee nimanka reer Yurub ee ambaasadorada ee mushaarka ka bixiyaad waad qaado ee gaadhigaad wadato ka ku wiibiyay ee askariga kuulaaliya mushaarka si maxaad ugu yeedhi miyaad u yeedhi karaysa waxa yaraa dhalanteedka ahay layidhi bayeg halyaacne dowlad baa tiin laydin yidhi si laydin sasabo Soomaaliyeena laydin yidhi waa laydin yar xakinayaa berita kuwaas meel soo gaarayaan beenti yareeda ku dhoobdhoobeen inaad iskaga meel gaadhaabahay laakiin wuxuu baad soo dadajinaysaa in wuxuu yaraa sheegay live supportka hay'adda ku xidhnaa hore la idin ka furo siyaasadii xamid karasay diyaaradaha uu yacdaan diyaaradaha uu raacdaan dee markaa waxa yar la idin ka furo ilaan idinku jiritaankiinu ma xamid idinka ku xidhanay intaa haddaan ninka odayga ah ee fuqe aan hadalkiisa kaga tago dadweynaha reer Soomaaliya waxa leeyahay walaalayaal doorashadu way dhamaatay doorashaduna waxay keentay dad tartan iyo loolan laakiin codku midna buu keenaa imika xaggii midnimada dhexdeenna inuu ka cayna cadowga noocaas baa inagu hareereysan dadka sidaa aqlugood ugu fikirayo ayaynu ishaynaa ninka taaladda yar ee muqdisho lagu doortay dowladda yar ee taaladda iskaga jira ayaa doorashooyinka ka hadlaya xalina sidoo ugu madoobay oo marar dilacsana way arkiseen marka dadka reer Soomaaliyeen waxa leeyahay dowladnimadeena ilaashada isku duubnaada danihiina u midooba dee qoloyaha ayaga muxaafidka cusub inaa dee la ka dhigo waan sii laba laabaynaa ilaahada qaranka oo heerkii markii hore difaaca qaranku taagnaa mid ka sii sarreeyaan u gaadhsiinayna saaxiibada iyada horena waxaa leeyahay waddanka dee markii hore lagaga furfurcaalaa laydina ha laga hadhinaydina halkiinii ka wada intaasna waa kaftan billaahi wa tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.